شعبي كسوماليلاند قال هان تاجر ياشا حسبي قوضني يا حسبي كلام عارض كابا يا شعبي كسوماليلاند ان بضه إيه هو مركز شعل يا جماهير تاجر تا معارض كدمانتود وهان كوب باغية أو شيغية isu soo bixii nabadeed ee muddada sugeysay waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqaynaa inuu bilaabmayo maalinta sabtida waxaanu ka dhacayaa goob kasta iyo gobol kasta iyo guri kasta iyo degmo kasta waanu ka xunnahay wixii maanta ka dhacay Hargeysa dad doonayay inaanu tacliimaad siino ku saabsan isu soo baxa nabadeed waanu doonaynay inaan u wararno ayaa xukuumaddu u adeegsatay xabada nool iyo gaas maas iyo garaac iyo jirdil hablaa la dilay xildhibaanaa la dilay mas-uuliyiin xisbiyaa la dilay mas-uuliyiin xisbiyada ka tirsan baa intaasoo tiradoodu tahay baa la dhaawacay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga wadani oo xabada noole ku dhaceen ayaa hadda dhakhtarka yaalla faahfaahinta dhammaanteed waxaa siin doona guddoomiyaha xisbiga dadka nabarada gardarada ku dhacay waxaa ilaahay uga baryay inuu nabad gardarro uga dhigo inuu caafimaad siiyo laakiin waxaanu sheegayaa qof kastoo dhibaato u geysta muwaadiniinta Soomaaliland waa lala xisaabtami doona maalinba cadaaladda loor keeni doona ma dhuuman kartid shacbiguna ku saamixi maayo shacbiga Soomaaliland waxaanu doonaynaa mudaharaadkan ku dhawaaqaynaa waa mid silmi ah waa isu soo bax nabadeed oo dastuurku jideeyey oo xalaaleeyey oo aan xeelna joojin karin cid kalena joojin karin awooddaas dastuurku siiyey shacbigu xaq bay u leeyihiin inay ka turjumaan waxa ay dareemayaan mar kasta waxaa ka warqabtaan dhaqaaleheennu halku marayo maciishaddu halkay marayso sicir bararku halku marayo laydhkii halku marayo biyihii halkay marayaan biyahana Mascuudi Carabiya laga keena maxaa loo qaaligareeyey biyadii Hargeysa ka soo baxa ceelasha waa la qaaligareeyey qofkii meel u badbaadsani ma jirto noloshiisii muwaadinkii ciriiri buu ku jiraa xaq buu leeyahay inuu taa ka turjumo oo shucuurtiisa muujiyo Soomaaliland waxa ay haysatay jid dimuqraadiyad la yidhaahdo iyo doorashooyin madaxweynuhu saa ka warqabtaan komishankii qof qof buu tanaasuliyey waa ka warqabta waxay noo kala qarsoonay ma jiraan diiwaangelintii wuu joojiyey doorashadii madaxtooyada muran buu geliyey laakiin waa dastuuri oo inay maalinteeda ku dhacdaa saacad lagu dari maayo doorashadii ma wado shaqadeediina ma wado diiwaangelintii ma wado guddigii doorashada waa weydana waa la kala diray in dareenkeena aynu ka muujino oo isu soo bax silmiya ku muujino baynu xaq u leena waanaynu muujinayna waxaan ugu baaqayaa ciidanka ammaanka ee nabadgelyada Soomaaliland shacbigu waa shacbigiinnii waa shacbigii aa ka dhalateen cadowna maaha waxaa idinku waajibah inaad ilaalisaan ammaankiisa iyo xuquuqihiisa iyo xurmadiisa waxaa idinku waajibinaya xeerarka aa ku shaqaysaan ee amniga xaqna maaha saxna maaha waana gef in loo adeegsado muwaadin aan hubaysnayn
وان قوري سيدن وان حبت سيدن وان قول سيدن إن لو أديك سدو رصاص نول هي غاز ماس أنا يوم أقول لك رصاص غاز ماس اللي يفيدو إيه كستو دين ده يسن كواي يقشعي لكن حاليا نروح على سدتك عفسي قلي مايا وروح على سيدي وشي جاي مشرح مدى حوين حسب جوادني لا بد حسب معارض هراء وحي ورجليين وحكومة ورجليين يبل شدبا إن السمين دونان مدهرات أما بنام بحث سلمية ونقور سوقيسين ولي وقت جيسي يضان لقرشين أي ما أنت موادنين إسحل قامي وحسب هذا معارض كترسن أباب القلين وحانا يكون تلقلين ماذا حد حس بيقو إن التعليمات سيان وشيغان مدهرات كسيدة ودعيو غورتو ودعيو قرشي سينا وشيغان ما انتس مالين مدهرات دان كودا واغني ما يحين مركي إدادكو يسوي مادين يعني نكو تلقلين ماذا حد حس بيقو ميلي شوكتبا إن لواتاقو أو لالاهاد له وحي حكومة دو استعماشي وعندما بولسكو استعمالين بروفكيشن يو وحوية بومبونين يكباد بادين حوق لو هذيك سدي رساس لو هذيك سدي قراع لو هذيك سدي حرق لو هذيك سدي انت ابنا حق لوغ منح وحا ما انت داو عمي لا تليها ارماها صحافة مشرح مدحوينها منير احمد عقال حبدنا البالغ الفتر حقنا لوغ منحي وحلمي ده حلبان برخة كان عبتون ويسنا داو عسو قاري وحلمي ده حسين آذن عبدي oo dhaawac soo gaaray waxa la mid ah waa laba xildhibaan labada suba xogay ku xigeen afta saciid chambir oo dhaawac soo gaaray waxa la mid ah caabi maxamed abdi oo dhaawac soo gaaray abdi maxamed abdillaahi oo dhaawac soo gaaray maxamed cali abdi iyo marwa xaliimo xayid xamse maxamuud ismaaciil عبد اللطيف حسين انت سبا داو عبا سو غاري وحسدا لميدا محمد دمه يا علي احمد ويغنا داوعي فودو سو غارين وحا لميدا خوغي عاويل غليد او اسنا داو سو غاري غانت حبد كان اسنا حبد نو لوغو دفتي دد كنو عاسا يا انت انو اقونسن يمن سو غاري انت ني سو غاري وا انت وخي كلي ني سو غارنا ديبان وربحينتينا كسو شيغي دونا waxa la xirxiray number badan ayaa la xirxiray inta sanad soo gaadhay xildhibaan Salibaan Food xildhibaan leh immunity oo dhibaato geysan waa la xirxiray wasiir hore Cabdulla Xuse waa la xirxiray xogay Maxamed Faarax xogay arimaha gudaha waa la xirxiray xogay Cawil Galeed isaga dhaawac asa soo gaadhay laakiin markii dambe waa la soo daayay Cabdiraxmaan Roble Cabdi Six ninka la yahdo waa la xiray waliba jir dil baa loo geystay dadka aan jeegayo badankooda maxamed cali maxamed bogi la yahdo isagana jir dil baa loo geystay waana la xiray yusuf kaysi abdullahi oo xisbiga uu ah xogayay warfaafinta jir dil baa loo geystay waana la xiray intana soo gaadhay waa inta xaq loogu ma laha in dadka muwaadiniinta ee dareenkooda muujinaya in la garaaco iyo in la xiro iyo in xabad noo lagu rido midna xaq loogu ma laha dastuurkaasiyay waa xuquuq muwaadinku leeyahay inay banaan baxaan waa anaga ku dhawaaqayna ninkii xabad soo qaadanaya iyo ninkii cirka soo duminayowba waa inoo sabtida muwaadiniinta waxaanu leenahay sabti soo diyaar garoob gobol walba ka soo diyaar garooba wixii tacliimada waa la idiin doonaa waxaanu sheegaynaa taageerasha xisbiga iyo dhammaan muwaadiniinta doonaya inay mudaharaad sameeyaan oo dareenkooda muujiyaan mar walba waxaanu idin fariinayaa iyo intaasuba dhacday haddana wali waxaanu u leenahay oo ilaalinayna in nabadgelyada la ilaaliyo kala dambeynta iyo hanaanka waxa weeye ugu soconaya habsami socodka ugu soconayo mudaharaadku la ilaaliyo waxaynu doolinaa mudaharaad silmiya waan dib geysan waxaanu leenahay dhamaantiin ilaaliya qof walba halkaa ka ilaali waxaanu ku celinayna anigu hadalkii musharaxa tix raacaya inaan xaq loogu lahayn in muwaadiniinta mudaharaadaysay isu soo baxaya in xabad lagu rido waana lala xisaabtami doonaa nin walba waxaanu leenahay dhammaan dadka muwaadiniinta ah xaq baa u leedihiin waa xuquuq dastuuri ah
dareenkiina muujinaysaan dareenka dimuqraadiyadda waxa lagu muujiyana waa inuu dadku isu soo baxo waana waxa ugu weyn in dadku isu soo baxaan oo dareenkooda muujiyaan muuse iyo dawladdiisa waxaanu leenahay hadii waqtigii ka dhamaaday hadii bulshadii soo baxayso ku diidan tahay oo ku leedahay lagu kordhin maayo waxaanu leenahay lagu kordhin maayo teeramkaagu uu dhamaanayaa doorashadii qabo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.